madaxweyne biixi ayaa gunaaniski fariin mar kale u diray mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya xilligan ka arimiya iyo sidoo kale maamulada ka jira soomaaliya. adduunku waa wada midoobayaa oo dad baa ihaday waxa tihiin infisaaliyiin oo soomaali baa ka go-aysaan. soomaali midooda annaga horseednay, awoodayaasha iyo abayaasha u dhintay, hargeysaa laga aasaashay soomaaliyeed, soomaali jacayl iyo islaam jacayl koob aanu ka nahay. laakiin waxa weye dee sida soomaali isugu imanaysa iyadoo oo wada tashata oo siday qaramo ahayd oo ah laba guri, laba dowladood isqadarisa, deegaan deegaan isu qadarisa, qof qof isu qadarisa, dowlad dowlad isu qadarisa oo si unun bay isu iman karta. wiilasha xamar maqla un waa muqadas midnimadu iyo maxay soomaaliga go-aya waxay aagaysateen iyo waxaa dumiseen iyo talaxumaanta maanta ay ku jirtaan iyo tagudiina taalla nin arkaya adiina mar maayo.